kusoo dhawaada daawadayaal wararkii ugu dambeeyay la saacanood qodobada daawan doontaan waxaa kamid ah ciidamada SSC khaatumo oo guushi ugu weyneyd gaartay maanta iyo taliya sare oo ka tirsanaa ciidamada Somaliland oo u soo goostay ciidamada SSC khaatumo kaasi oo sheegay isaga iyo ciidamadiisa ay si rasmi ah uga mid noqdeen ciidamada deegaankooda difaacanayo ee SSC khaatumo anigoo ah gaashana dhexe maxamed deeq maxamed abdi ahna taliyaha guutada 90 sanad ee ciidanka qaranka qarweyn waxaan halkan ku cadeynayaa in aan iska casilay xilkii ciidanka qaranka aanu hayay maanta oo ay taariikhdu tahay 6 bisha 4 2003 wixii laga bilaabana aan la fakir iyo go'aan ahay bulshada reerasiis daqdaqaaqyo ciidan oo laga dareemayo duleedka magaalada Laascaanood oo isku hor fadhiyaan ciidamada Somaliland iyo ciidanka difaacanayo deegaankooda ee SSC khaatumo gudoomiyaha gobolka Hiiraan Cali Jeyto Cusmaan oo ka badbaaday qarax lagu la eegtay duleedka Beledweyne iyo khasaaraha guud ee ka dhashay qaraxaasi ka dhacay duleedka magaalada Beledweyne sidoo kale daawadayaal waxa daawan doontaan taliyihii hore ee ciidamada asluubta xilligii farmaajo taliye shub oo dib loogu magacaabay xilkaasi qodobada iyo qaar kale ayaa daawan doontaan daawaday hadii aad nagu cusub tahay nagu soo biir channelkan subscribe saar muuqaalka like saar si saaxiibo badan uu u gaaro waana mahadsantihiin aynu ku bilownay daawadayaal ciidamada deegaanka ee xaq u dirirka SSC khaatumo ayaa guulo waaweyn ka gaaray dagaalka ka soconayo magaalada Laascaanood ee ay kula jiraan ciidanka maamulka Somaliland ciidamada SSC khaatumo ayaana waxa haatan u soo goostay dhankooda taliya sare oo ka tirsanaa ciidamada maamulka Somaliland taliyahani ayaa sheegay in uu qayb ka noqonayo ciidanka SSC khaatumo taliyahani oo ah taliyihii guutada 95 ee ciidanka Somaliland fadhigooda uu ahaa buuhoodle iyo waliba carraweyn ayaa ku dhawaaqay galabta in uu si rasmi ah uga mid noqonayo ciidanka xaq u dirirka ee SSC khaatumo taliye Axmed Deeq Maxamed Cabdi ayaa sheegay si rasmi ah inuu uga soo goostay ciidanka Somaliland isla markaasina haatan uu ka mid yahay ciidanka xaq u dirirka una ka hortagi doono isaga iyo ciidankiisaba ciidamada Somaliland in ay u soo gudbaan magaalada Laascaanood taliyaha oo warbaahinta la hadlay ayaa yiri aniga oo ahaa gaashaan la dhexe Maxamed Deeq Maxamed Cabdi ahna taliyaha guutada 95 ee ciidanka Somaliland ee carweyn waxaan halkan ku cadeynayaa inaan iska casilay xilkii ciidanka aan u hayay oo aan la fikir ahay bulshada reer SSC khaatumo taliyahani oo buuhoodle ka hadlaya ayaa sheegay inuu la dareen yahay dadkiisa SSC khaatumo sidoo kalena uusan aqbalaynin in dadkiisa lagu xadgudbo waxa uu sheegay in iscazilaadiisa ay ku kaliftay kadib markii uu arkay tacadiyo uu sheegay in ciidamada Somaliland ay u geysteen bulshada gobolada uu ka soo jeedo ee SSC khaatumo waxaana uu sheegay inuu shacabkiisa u istaagay in uu haatan difaaco odayaasha dhaqanka ee deegaankiisa ayaa taliye Maxamed ku boogaadiyay go'aanka uu qaatay waxana ay sheegeen in uu dadkiisa u damqaday sidoo kalena ay soo dhaweynayaan taliyaasha kale sida Cambaashe in ay la mid noqdaan oo ay ku daydaan taliyahani dadkiisa la dareen noqday garaadada iyo siyaasiin kale oo reer Sool ah ayaa marar kala duwan ciidamada Somaliland waxa ay ugu baaqayeen kuwa qaybta ka ah maamulka Somaliland ee ka soo jeeda gobolada SSC in ay dadkooda la dareen noqdaan anigoo ah gaashaan dhexe maxamed deeq maxamed cabdi ahna taliyaha guutada 95 ee ciidanka qaranka qarweyn waxaan halkan ku cadeynayaa in aan iska casilay xilkii ciidanka qaranka aanu hayay maanta oo ay taariikhdu tahay 6 bisha 4 2003 wixii laga bilaabana
أنا لفكر يقعان أهي بالشدة خيرس مكلفي وحيقو كلفي عيدن كي أنا متلين كتر سنين مركان عارقني عيدن كي أنا متلين كتر سنين وجماعة يا شعبك هير إس سي أيان قاضني قان كان إن أنا كدفاع عنه شعبك يجا عيدن كي أنا الموقف كهين وجماعة يا ويرد يا بركة عنكوا هي إمكانه وحديار وهاي إن أنا الموقف نقوله إن أنا الموقف نقوله تتكيجا بالشدة إذا يودعانك وحي وقبه عشان لا دحين محمد ديق محمد عبدي موقفك يقعانك أوقاتي أنا جو أذياش يساوينا كنت تاجرين نا ووهم بليين نا إنه دلكي سيدتك سعود غضو ولا درين غضو الدفاع كغيب غاتو آدي آدم نقصر وين نا ووهم بليين نا تاجر بدم بحلان وهاي نا وررك نجسو جار يوم جالد بلد وين أي وحاي شيء يعني إن قرح للاك تي قدوميها قبل كهيران علي جيت عثمان faafahinno ayaan laga helayaa khasaaraha ka dhashay qaraxa la eegtay kolonyada gaadiid ee uu la socday gudoomiyaha gobolka Hiiraan Cali Jeeto Cusmaan xilli ay marayeen duleedka beledweyne qaraxa oo ahaa nooca miinada ayaa waxaa lagu soo waramayaa in gudoomiyaha Cali Jeete iyo ciidamada la socday lagu la beegsaday deegaanka Beerxaani ee gobolka Hiiraan sidoo kale qaraxaasi ayaa waxa uu qabsaday gaari ciidan oo ka mid ahaa kolonyada galbinaysay gudoomiyaha oo ku hoyday xalayto deegaanka Baardheere ee gobolkaasi hal askari ayaa ku dhintay qaraxani halka uu ku dhaawacmay mid kale sida ay xaqiijeen ila wareedyo sidoo kale ciidamada la socday Cali Jeete ayaa howlgal kooban ka sameeyay halka lagu qarxiyay waxana kadib ay sii wateen socdaalkooda sida ay sheegeen dadka deegaanka weerarkan qaraxa loo adeegsaday ayaa ku soo aadayaa iyada oo gudoomiyaha uu ku dhawaaqay howlgal culus oo ka bilaabanayo koonfurta Hiiraan si looga saaro Al-Shabaab xukuumadda federaalka Soomaaliya ayaa dib mar kale ugu magacowday taliyaha ciidanka asluubta in uu noqdo taliyihii hore taliye shub oo sidoo kale xilkaasi hayay waagii farmaajo taliyaha asluubta ayaa waxaa mar kale dib loogu magacaabay jeneraal Mahad Cabdiraxmaan Aadan kadib soo jeedin ka timid wasaaradda cadaaladda iyo arrimaha dastuurka xukuumadda federaalka Soomaaliya magacaabistiisa ayaa lagu ansixiyay shirka ay yeesheen maanta golaha wasiirada jeneraal Mahad Cabdiraxmaan ayaa haatan ahaa xilibaan ka tirsan golaha shacabka waxana lagu soo doortay magaalada Baydhabo ee xarunta gobolka Bay sidoo kale taliye Mahad ayaa aqoon iyo khibrad u leh arrimaha la xiriira waajibaadka ciidanka asluubta kaasi oo hore u soo noqday taliyaha ciidanka asluubta taliyaha dugsiga 20 jiro iyo taliyaha ciidanka booliska ee gobolka Bay taliyaha cusub ayaa la faray inuu si degdeg ah xilka ula wareego isla markaana uu guto waajibaadkiisa shaqo ee loo igmaday jeneraal Mahad Cabdiraxmaan Aadan ayaa aan ku ahaa ka hadalka meelaha fagaaraha waana sarkaal aan la gambanin fikradihiisa kuna firfircoon shaqada ciidanka talaabadan ayaana ka dhigan in taliye Mahad oo loo yaqaan shub uu waayay xubinimadiisa baarlamaanka isagoo dib loo soo buuxin doono kursigaasi uu ku fadhiyay ee golaha shacabka dhanka kale golaha ayaa kulankoodii maanta ku meelmariyay xeerarka xakamaynta hubka caasimada siyaasadda habraaca diyaarinta hindisa sharciyeedyada iyo gelida heshiisyada iyo siyaasadda qaran ee qurba joogta Soomaaliyeed intaas ayaan ku soo gabagabeynaynaa daawadayaal muuqaalkan aad daawanayseen fadlan hadii aad ku cusub tahay channelkan subscribe saar muuqaalka like saar si saaxiibo badan uu u gaaro waana mahadsantihiin.